barnaamijkeena xogaha doosoon waxaynu ku soo bandhigaynaa xaruntii dhanka nukliyeerka ee mujada 2 bilyan ee sannadooda ku qarsoonayd meel ka mid a qaaradda Afrika, taasoo la dahaqaalay sannadihii 70-meeyadii ee qarnigii milaadiga eena dhaafay. Culimada dhanka atoomikada ayaa sheegay inay qaaradda Afrika ka heleen xarun tabarta uraniumka ee dhanka nukliyeerka loo isticmaalo macdantaas oo muddo dheer soo taallay halkaasi ilaa maantadana u shaqaynaysay si aan habboonayn. qisadu waxay bilaabatay markii howlwadeen ka shaqaynayay god laga qolo macdanta uraniumka uu shaashadiisa ka arkay shay muuqaal gaara leh oo si gaara u soo jiitay, kaasoo ay ka muuqdeen calaamadaha saddexda ee lagu arko uraniumta ugu wanaagsan, sida uraniumta nooceed yahay 8 iyo 30 oo ah uraniumka loogu talagalay ama loogu helitaanka badan yahay, iyo uraniumta kale ee 104 oo ah nooc kale oo ka mid ah uraniumta oo soo raacdo nooca saddexaad ee uraniumta ee 205 oo ah nooca awoodda u leh inay qayb ka noqoto tamar nukliyeer oo xidhiidhsan. khubarada tamarta atoomikada ee dalka Faransiisku waxay dareensanayaan in helitaanka tamartaasi uraniumtu ay tahay mid aan nooceeda hore loo soo arag, iyadoo barta dhulka ka mid a ee uu ka beermay uraniumkaasi ay la miisaan ahayd xarun quwadda nukliyeerka oo fahamkeedu dhaafsiisnaa heerka awoodaha cilmi ee aadamaha maanta nooli gaadhsiisan yahay, iyadoo baarayaashuna ku adkaysteen in xaruntaasi dhanka nukliyeerku ay cimrigeedu gaadhayo muddo ku dhow 2 bilyan oo sannadood. natiijadii ka soo baxday baaritaanadii la sameeyey xaruntaasi waxaa lagu soo bandhigay shirweynihii wakaaladda caalamiga ee quwadda atoomikada, halka wixii xilligaa ka dambeeyeyna baaritaanada cilmi laga sii waday dalka laga helay maadadaasi waa waddanka Gabon ee galbeedka qaaradda Afrika. qisadta lamid a ayaa isla gudaha qaaradda Afrika waxaa laga helay dhagixii ka samaysnaa maadada oxygenta ee saafiga, waxayna ahayd qiso dhacday sanadkii 1990 markii caalimkii dhanka geolojiga ee Talyaaniga u dhashay Master Angelo Bartoni oo dhadaha qaaday dhagxaan aan caadi ahayn xilli uu socdaalku mariyay dalka Sierra Leone, waana shaygii taariikhi ahaa ee dhanna u saari waayeen cid kasta oo baaritaan ku samaysay. waana dhagaxa midabkiisu buluugga yahay ee leymanka cadcadna ay hoosta kaga xardhan yihiin. maayirka magaalada Fowland ee dalka Sierra Leone ayaa siiyey caalimka Talyaaniga ahaa. dhagaxaasi waxaa la geeyey qaaradda Yurub, gaar ahaan macadka culumta Biadi ee magaalada Geneva, kadibna waxaa baaris kale lagaga sameeyey jaamacadda La Sapienza ee magaalada Roma, waxaana natiijadii soo baxday ahayd mid ka yaabsay khubradii hawsha gacanta ku haysay. waxaana u ahaa dhagaxa hawa yaraatee u xidhiidha oo kale aan la lahayn macaadinta la yaqaano. arrintii ay ahamiyadda siiyeen baarayaashuna waxay ahayd midabka dhagaxaasi iyo sida uu muddada intaa laegsu beddeli waayey, iyadoo xarumo badan oo dhanka daraasadda iyo jaamacadaha qaarkoodna ay baaris ku sameeyeen dhagaxaasi iyadoo la aaminsanaa inuu 77% ka kooban yahay maadada oksijiinta ee saafiga, halka 30% hadhayna uu isugu jiray maadooyinka kaarboonka iyo kalsiyumka.